aadkii guud ahaan amniga guud ee magaalada Kismaayo ah xarunta kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland halkaas oo la filayo in maalinta birta ah oo ah Khamiis inay ka dhacdo doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ciidamo ka tirsan kuwa booliiska ah maamulka Jubbaland iyo kuwa amnisom ayaa lagu arkay xaafadaha kala duwan iyo wadooyinka waaweyn ee magaalada Kismaayo kuwaas oo amniga xaqiijinaya waxaana arintaas ay ka dambeysay kadib markii shir ay yeesheen gudiga amniga ee maamulka Jubbaland ee xalay ku dhawaaqeen in gabi ahaanba markaasi la joojiyay socdaalka dhanka cirka dhulka iyo badda intaba ee ku aadan in magaalada Kismaayo la galo ha ahaato fuudka socota dowladda federaalka Soomaaliya iyo mid caalamka intaba waxaana taasi mas'uuliyiinta maamulka dowlad goboleedka Jubbaland ay sheegeen in socon doona hakintaas aba joojinta socdaalka cirka dhulka iyo badda ilaa inta ay ka dhacayso doorashada madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland magaalada Kismaayo ayaa waxaa si weyn looga dareemayaa qabanqaabada ku aadan doorashada madaxweynaha iyadoo ilaa afar musharax ay u taagan yihiin qabashada xilka madaxweynaha Jubbaland oo ku jiro madaxweynaha xilhintiisa ee dhammaatay ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe doorashada Jubbaland ayaa bilihii lasoo dhaafay qabanqaabadeeda intii ay socotay waxaa hareeyay khilaaf xoogan iyadoo ay jiraan musharaxiin ka badan toban kuwaas oo sheegay inaysan aqoonsanin guddigii doorashada iyo odayaashii markaas soo xulay xildhibaanada baarlamaanka cusub ee dowlad goboleedka Jubbaland taasoo keentay in xubnaha musharaxiinta ee aan weli isdiiwaangelin ee markaasi dhankooda sheegaan inay doonaan madaxweyne baarlamaan cusubna ay sameysteen inkastoo wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya dhankeeda tiro laba jeer ah waraaq ay soo saartay ku sheegtay inaysan aqoonsan doonin waxyaabaha ka soo baxa doorashooyinka ka dhacaya magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ha yeeshee sidoo kale ay jirtay cadaadis ay xubno ka tirsan beesha caalamka ugu horreeya wakiilka qaramada midoobay arrimaha Soomaaliya James Iswaan oo ku saaray madaxda Jubbaland iyo guddiga doorashada inay isbeddel muuqda sameeyaan si markaas loo ilaaliyo xasuuniyo darro ka dhacday magaalada Kismaayo hay'adaha u muuqata inaan dhag jalaq loo siin inkastoo uu jiray qodob ku saabsan in baarlamaanka baarlamaanka Jubbaland cusub loo gacan geliyo doorashada ay aqbaleen guddiga doorashada habeen ka horna markaasi loo gacan geliyo doorashada xubnaha baarlamaanka cusub ee labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland maalinta bireetaha ayaa dhagta loo taagayaa doorashada madaxweynaha Jubbaland oo markaasi ay u taageen musharaxii uu ka mid yahay madaxweynaha waqtiga xilintiisa dhamaatay Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyadoona ay halkaas oo kale ku sugayeen xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya kuwaas oo sheegay in markaasi doorashada ay tahay mid xalaal ah isla markaana ay goojo ka noqon doonaan waxaa sal isweydiinaya haddii madaxweynaha maamulka Jubbaland la doorto isla markaana mar kale uu xilkaas ku soo laabto madaxweynaha waqtigiisa uu dhammaaday ee Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe waxaa markaasi ama tallaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya madaxdeeda markana wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta shaaciyay inuusan sheegi karin waqtiga la soo daabacayay lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga dhinaca kale la digniin ayuu u diray shakhsiyaadka heysta hantida dowladda wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beelo oo maanta si jiraayad warbaahinta uu qabtay xafiiskiisa ayaa waxa uu ka hadlay arrimaha dhinacafinta Soomaaliya halka ay marayso soo daabacista lacagaha shilin Soomaaliga ah waxa hortaagan iyo hantida qaranka ee ka maqan gacanta dowladda oo ay wasaaradda maaliyadda tirakoob ku soo samaysay Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beelo wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya waxa uu sheegay in arrimaha dhinacafinta dalka ay qaadanayso ka shaqeynteeda muddo afar sano ah waxa uu tilmaamay in muddo ku dhowaad toban sano ah Soomaaliya aysan soo qaadan karin wax amaah ilaa ay iska bixiso lacagaha lagu leeyahay ee deymaha ah wasiir Beelo ayaa waxa uu intaa ku daray tirada deynta dalka lagu leeyahay iyo sida lagu kala leeyahay waxa uuna sheegay inay ka shaqeynayaan sidii nooga cafin lahaa lacaga badan baa laynagu leeyahay shan bilyana soomaaliya waxay ku qaadanaysaa less than four years bay ku qaadanaysaa inay garaaji way garoodo intiinta laga daayo now halkeer marayna marka deynta shanta bilyan saddex gruub ayaa inagu leh waxa weeye baananka internationalka IFI iska laydhaa world bank IMFka iyo african development banka weeyaan saddexdaas keliya laysku geeyey bilyan wax ku dhow ayay inagu leeyihiin waxa kale oo jira wadannada oo kala qaybsamay oo qaarnaleyni Paris Club ayaa iyaguna jiro saddex bilyan ayay nagu leeyihin carabahana inta kale iyo lihiro nan Paris Club la yidhahnaa carabuhu waxay adduunyada kale kaga duwan yihiin waxna dowlada ay nagu leh intooda badanna hay-ada ay iyagu wada leeyihiin bay nagu leh iyagu qulooyinkaas dayma cafiyaan dib unba u dhigi karaa
ee lacagaha wadanada ay nagu leeyihiin waxa ugu badan talyaaniga iyo faransiiska labadoodana waa ka shaqeynaynaa in ay naga cafiyaan diinta oo ay habkooda u sameeyaan dalka Soomaaliya loan ama qaadan maayo 5 sano ama 10 sano ka dib yaa laana amaah markaad qaadanayso waa inaad aad u fuujin wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beel ayaa waxa uu sheegay in soo daabacista lacagaha shan Soomaaliga ah ay u baahan tahay in loo helo lacagtii lagu daabici lahaa taa oo ka badan 4 milyan waxa uu intaa ku daray wasiirka in iminka ay ka dowlad ahaan ay hayaan kala bar lacagihii lagu daabici lahaa lacagta shan Soomaaliga ah ayna ka go'an tahay sidii dadka Soomaaliyeed ay ugu soo daabici lahaayeen lacagtooda arrinta lacagtii soo daabicidii lacagta qulaan qorshaha isugu timi waxa isugu timi lacagtii lacag lagu soo daabici lahaa waraan idinku sheegay oo dhowr iyo 4 milyan in la helo waxa uu go'aamiyay tagay markaa naga dowlad hebel lacagtii lagu soo kirigareyn lahaa baan ka rabnaa de waxa uu intan aan hayaaye ma halkana gelmisa 100 foogo oo wada bannaan intaasoo foogo oo bannaan ayaa loo idinka gelinaysaa adigu geli yaa masaladiga ku kabi yaani saladiga iska bay cash mushaaki bay iska kirigareyn taasad ku kabi ma dawladda barkeedo aan leeyahay haysan baad ku kabi ma ciidamada ku kabi yaa cuntada ku kabi mise waxa aad ku soo birin garayn marka soo fiican jo iyo isku gubayna lacagaha barbaar hayna badna of course way naga dhiman yihiin waxa ku tala galayna arintaas inay soo noo suura gasho marka ugu horeysa balse laakiin waxay naga go'an tahay in lacagtu soo waalay soo celiyo marka lacagtu ay naga maqan tahay wax dhinac dhan bayna maqan arintaas marka arin aad loogu weyn bay tahay hana raagsanina waa ku dadaalayna arintaas inay soo baxdo dhan kale wasiir beele ayaa waxa uu sheegay in telecom ay ku soo sameeyeen hantidii qaranka oo ay gacanta ugu jirto shakhsiyaad si gaar ah u isticmaala dhowaan ay u gudbin doonaan guddiga soo celinta hantida qaranka ee uu magacaabo ra'iisul wasaare qeyre waxa uu digniin u diray wasiirka shakhsiyaadka sida gaarka ah hantida dadka ka wada dhaxaysa oo isticmaala ay sheeganaya lahaanshaha hantidaasi oo ay qayb ka yihiin dhulalka dowladda ay leedahay wax alla wixii neesha ku lahaa ayaa halkan ku qoran oo intaasoo kun ah waa hantida maguurtada hantida maguurtada 3,494 goobood oo aan Muqdisho kali ahayn of course wadanka oo dhana ayaa la soo tira koobay intooda badan waaba la isku dultaagay waa la soo sawiray cidda haysataa la soo sheegaa ma ama ku jirta necessary inay haystaan ma hay qofba iskaga jira baa laga yaabaa qaar rumaysan inay ugu leeyihiin ama qaar baaba la waan iibsanay inay ka iibsadaan anagu allahu yaclam ma garanay talabada labaad inaan arrintaa daba galno hantida guurtada oo gawaarida qalabka xafiisyada waxaasoo dhan iyagana waa soo tira koobnay waxa imika anaga aan muhiimadda saarayna waxa weeye wax waloo dowladdu leedahayba in rejisterka la geliyo habka laysla gartaa ayaa horta ku tiri jiray dhammaadna way ku dhowdo hadhow waxaan gudbin doonaa guddida cusub ee ra-iisul wasaaruhu sameeyey ee soo celinta hantida qaranka ayagaa markaa dabageli doonaa oo arrintaasi soo dhamaydo meel wanaagsan marayna waxaan doonaynaa markaa dhowaan inaan ogaano soona bandhigno hantida qaranka halkay ku eeqan tahay kaasi wuxuu ahaa wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beele oo maanta shir jiraayeed ugu qabtay warbaahinta magaalada Muqdisho kana hadlaya arrimo dhowr ah oo ay ka mid tahay deen cafinta iyo daabacaadda lacagta cusub ee shilinka Soomaaliga markana ciidamada maamulka Soomaaliland ayaa 4 qof oo dibadbaxyaala waxay ku dhaawaceen magaalada Laascaanood wararka naga soo gaaraya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa ay sheegayaan in maanta halkaasi ay ka dhaceen banaanbaxyo dadka shacabka ay sheegeen inay kaga soo horjeedaan ciidamo ka tirsan maamulka Soomaaliland kuwaasoo dilal ka geystay magaalada Laascaanood maalmihii ugu dambeeyay dadka isku soo baxay ayaa soo dhoobtay bartamaha magaalada Laascaanood waxaana ay sheegeen inay cabasho ka yihiin dilka 2 ruux oo ciidamada militariga ee Soomaaliland ay ku dileen bartabaha magaalada kadib markii ay gudaha u soo galeen magaalada Laascaanood dadka banaanbaxa sameeyay ayaa waxa ay sidoo kale weerar ku qaadeen xarunta maamulka degmada Laascaanood taasoo sababtay in ciidanka booliska Soomaaliland ee gacanta ku haya amaanka magaalada ay rasaas ku furaan waxaana la xaqiijiyay inay halkaasi ku dhaawacmeen 4 qof xaaladda magaalada Laascaanood ayaa hadda degan iyadoo ciidanka Soomaaliland ay ku guuleysteen inay kala ceyriyaan dadkii banaanbaxyada dhigayay sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyaradii banaanbaxa dhigayay ayay ciidamada ammaanku soo xireen kuwaasoo xilligan su'aalo lagu weydiinayo saldhigga magaalada Laascaanood muddo 3 bisha ayaa xaalad kacsanaana
waxa ay ka jirtay magaalada Laascaanood kadib markii dadka shacabka ay ka carodeen labada ruux ee lagu dilay magaalada Laascaanood gudaheeda isla markaana dilkaasi ay geysteen ciidamada ka tirsan military-ga Soomaaliland. Dhibaatooyin dhanka amniga ah ayaa inta badan ba ka dhaca magaalada Laascaanood, waxaana halkaasi dadka ku nool qaarkood ay taageersan yihiin Puntland halka kuwa kalena ay taageersan yihiin Soomaaliland, waxaana mararka qaarkood dhacda in banaanbaxyo rabshado wata ay ka dhacaan magaalada Laascaanood isla markaana ciidanka Soomaaliland oo magaalada gacanta ku haya ay isku dayaan inay xakameeyaan, waxaana ka dhasha khasaare soo gaara dadka shacabka ah. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa sheegtay in mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan dowladda ay guryaha ku hayaan xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya Liibaan Cali Yiro ayaa sheegay in deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ay ku badan yihiin xubnaha ka tirsan ururka Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya, kuwaasi oo qaarkood la marsiiyahay sharciyada loogu talagalay. Waxa uu sheegay in dhinaca kalena ay jiraan mas-uuliyiin iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya oo guryahooda ku haya xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab balse isu soo dhiibaya iyaga oo aan la diiwaan gelin soonana marinin sharciyada loogu talagalay. Isaga oo ku sugan magaalada Baydhabo ayaa uu sheegay in marnaba aan la aqbali doonin xildhibaanada, saraakiisha iyo shakhsiyaadka kale ee ka tirsan dowladda in ay ku hayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab iyaga oo aan la soo diiwaan gelin, waxaana uu sheegay in mas-uuliyiintaasi ay lamid yihiin Al-Shabaab. Waxaa ku badan gobolkan in shabaab badan uu soo baxsado oo isoo dhiibo, qaarkood la diiwaangeliyo oo hay-adihii loogu talagalay loo geeyo wasaaradda amniga Koonfur Galbeed ay maraan sistamkii la marsiiyo. Marka maalmaha markaan imaanay waxaan ogaanay xog fara badan, qaar isu soo dhiibay ayagoo hubkooda wataan qabaaishooda ama xildhibaan u yimid ama sarkaal ka tirsan dowladdu u yimid, aanan weli la diiwaangelinin. Cid laga dhegaysanayo ama laga aqbalayo ma jirto. Qofkii lagu agtiisa lagu arko asoo qof shabaab soo baxsaday ama gurigiisa ku haayo, weli uusan u diiwaangelinin. Wuxuu la mid yahay sida shabaabka oo kale isna, wuxuu qaadanaa tallaabada shabaabka lagu qaadi lahaa aysan lagu qaada. Liibaan Cali Yaro ayuu ahaa gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida oo sheegay in mas-uuliyiin Israa'iil ka tirsan dowladda ay guryo ku yaala magaalada Baydhabo ku hayaan xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab. Markana dagaal u dhexeeya ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ayaa ka dhacay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose waxaa ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab kaa oo daqiiqado badan qaatay, waxaana la soo warinayaa in uu jiro khasaare inkastoo aan la ogaan karin rasmi ahaan inta uu la eg yahay. Waxaa Al-Shabaab ay dagaal ku soo qaadeen degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose, fariisan ciidamada dowladda ay ku leeyihiin halkaasi, iyadoona saraakiisha ciidamada dowladdu aan la hadalnay ay sheegeen inay iska caabiyaan dagaalka Al-Shabaab kaga yimid, inkastoo ay diideen ama ay ka gaabsadeen in faahfaahin dheeraada ay ka bixiyaan. Dadka degmada Qoryooli ayaa sheegaya in iska hor imaadka inta uu dhacayay ay isku adeegsadeen labada dhinac hubka noocyadiisa kala duwan, inkastoo Al-Shabaab ay ku faaneen in ay dhowr jiho ay ka weerareen saldhigga booliiska ee magaalada ee degmada Qoryooli ee gobolka Shabeellaha Hoose si kooban ay ula wareegeen xaafada dhaca degmada Qoryooli. Waxaa jirin xaqiiq ka madax bannaan Al-Shabaab oo xaqiijin karta inay arrintaas ay sameeyeen. Dagaalka ayaa la sheegay in uu muddo ku dhow hal saac uu socday, waxaana jirta in ay Al-Shabaab ciidamada dowladda dhowr jeer maalmihii lasoo dhaafay ay ku dagaalamayeen deegaano iyo degmooyin dhaca gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Soomaaliya, saraakiisha ciidamada militariga, waxa ay sheegeen in ay ka go'an tahay in deegaanada ay kaga sugan yihiin Al-Shabaab ay ka sifeeyaan gobolka Shabeellaha Hoose, iyadoo xusud ay mudan tahay in Toro iyo deegaano kale oo dhaca gobolka Shabeellaha Hoose maalmihii lasoo dhaafay ciidamada sida gaarka u tababaran ee dowladda Soomaaliya ay howlgallo ay ka wadeen.